doorashada kuraasta ka mid ah kuwa golaha shacabka ee gobolada Waqooyi ayaa lagu doortay dugsiga tobabarka General Kahiye ee magaalada Muqdisho waxaana halkaasii lagu doortay saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka kursiga koowaad ee hob 244 ayaa waxaa u tartamay Kaltuum Xayir Jaamac iyo Saciid Maxamed Maxmuud waxaana kursiga ku guuleystay Saciid Maxamed Maxmuud kadib markii ay tanaasusay Kaltuum Xayir Jaamac xildhibaan Saciid Maxamed Maxmuud ayaa cod gacantaga waxa u codeeyay 101 ergo mana jir wax ka aamusay sidaas darteed kursiga hob 244 ayuuna ugu guuleystay kursiga labaad hob Eber 37 oo ay horey ugu fadhiisay Hudo Axmed Cali ayaa waxaa ku tartamay Marwo Ifraax Maxamed Caawud iyo Marwo Caasho Cabdilaahi Warsame Diriye balse Marwo Ifraax Maxamed Caawud ayaa kursiga ku guuleystay kadib markii ay ka tanaasusay tartanka Caasho Cabdulaahi Nooleeye xildhibaan Marwo Ifraax Maxamed Caawud ayaa cod gacantaga waxaa ugu codeeyay dhammaan ergada oo maanta ahayd 99 ergo mana jirin cid ka aamustay amaba diiday kursigii saddexaad ee hob 238 oo horey ugu fadhiyay Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheikh Bashiir ayaa waxaa maanta ku tartamay Cabdulaahi Cabdiqani Ibraahim iyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheikh Bashiir balse waxaa kursiga ku soo baxay Cabdulaahi Cabdiqani Ibraahim kadib markii uu tanaasulay Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiqani Ibraahim ayaa waxaa cod gacantaga ugu codeeyay erga oo tiradoodu tahay 101 ergo waxaana uu helay 98 cod waxaa ka aamustay 3 ergo doorashada golaha shacabka gaar ahaan midda gobolada Waqooyi ee lagu doortay maanta magaalada Muqdisho ayaa wax tartan ah dhicin kadib markii ay sheegeen inay tanaasuleen musharaxiinta qaar ee kuraasta u tartamaysay Zikriyo Cusmaan Cabdizaki Soomaali warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.